السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضي الكسور وادا وركي سومالي چانل ووجكا غيمان يا حرون طلبات مغالة دا نيروبي وركان واحد لسعوسين دونا انيقو إبراهيم محمود شاما وضبادا دولاركان وقود داون دون تان نوحا كاميدا بدحوين هاد دولة دفدر هالكم الگار كي سومالي مدنا شيخ شريف شيخ احمد ايا شيغي ان محكمة دا سرعيقوان كغاري دون تو حبنها لغر ريبي بارلمان كعصوب kalfadhi ay baarlamaanka cusub ee ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay warbixin kaga dhigeysteen xubnaha ayagu u sharaxan tartanka doorashada gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya magaalada Nairobi na kulan laba casho socday oo laga hadlayay sidii loo damin lahaa colaada baahsan ee u dhaxaysa laba beelood oo walaalo oo wada dega deegaanka gobolka Waqooyi Bare ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Nairobi magaalada garoowena waxaa ka socda barnaamij lagu dardargelinayo buuga wadista baabuurka ama liisanka oo laga dhaqan geliyay magaalada garoowe Neil Armstrong oo ahaa arbixiyankii ugu horeeyay ee isagu gaaray dayaxa ayaa geeriyooday qodobadaas iyo qodob kale oo daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warkeena barse markii hore qadar iyo raadiga bulshada madaxweynaha dawladda federaalka ee gaarka Soomaaliya mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa sheegay in maxkamadda sare ay go'aan ka gaari doonto xubnaha laga reebay baarlamaanka cusub ee Soomaaliya sida ay faahfaahinta warkan ku eegay soo wariyeen Ahmed Maxamed Xasan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo xalay kulan ay ku wada qaateen xarunta madaxtooyada saxiixayaasha road map-ka ayaa looga hadlayay xalinta mulanka xoogan oo ka taagan xubnaha laga reebay liiska xildhibaanada cusub ee Soomaaliya kulanka oo saacado dheer qaatay ayaa laga soo saaray go'aano ay ka mid ahaayeen in maxkamadda sare ee dalka loo gudbiyo magacyadii ay soo celiyeen gudiga farsamada oo u badnaa hoggaamiye kooxeedyo iyo xubno kale madaxweyne Shariif oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in saxiixayaasha qariirada nabadda Soomaaliya ay isla gaareen in arrintan ay go'aan kama dambeysa ay ka gaarto maxkamadda sare ee dalka muddo 24 saac gudahood ah si loo dadajiyo howlaha doorashooyinka ee harsan guddiga technical selection committee ee dadkii ay celiyeen ee markii hore waxa lagu heshiiyay odayaasha in lagu celiyo odayaasha markaas cid ay u arkaan inay soo bedelaan ay soo bedelaan ee cidii ay soo celiyaan ay soo celiyaan ee hawshi markaa ma dhamaanin wali ee guddigana waqtigood waa gabagabo ee waxa iska jirjiraana laakiin waxaan shaki ku jirnaa shaqo soo qabteen guddigu maanta waxaan haysanaa baarlamaan gabagabadii markan waxaan rabnaa inay ku dhamaato si wanaagsan wax walbana cadaaladda saldhigu ah markii aan rogrognay dadkii soo haray oo gudigu ay soo celiyeen qaabka ugu habboon waxay noqotay in la yiraahdo maxkamadda sare lagu wareejiyo iyaduna go'aanka ugu dambeeya ha ka gaarto maxaa yeelay dadka ama dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah maxkamad xukuntay ma jirto waliba qaar badan waxay qayb ka ahaayeen prosesska nabadda soomaalina weli dib u heshiisiin ku jirtaa hore inay soo socotaa la rabaa marka in cidda ugu habboon oo go'aan ka gaartay tahay inay tahay maxkamadda sare inay tahay sidaasan isla go'aamina caawa shirki aan qaadanay marka waxaan rajaynayaa insha allahu 24 saac oo soo socda hawshooda inay ku dhamaato baarlamaan buuxo dhammaystirana oo doorashada gala insha allah adoo mahadsantihiin dhanka kale maxamed axmed caalin oo ka mid a saxiixayaasha road map-ka oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in go'aanka ah in maxkamadda sare ee dalka loo gudbiyo xubnaha laga reebay liiska xildhibaanada ay tahay mid ay ku kala aragtiyo duwan yihiin saxiixayaasha road map-ka laga dhawaajiyey oo ahaa 72-ka guddigii t f c-da ahaa oo waxyaabihii ka dhimanaa la yidhi waxaa loo gudbinayaa maaragtay maxkamad arrintaas oo saxiixayaashii aanay u wada dhammayn oo ayan isla ogeyn sharcigii lagu dhisay iyo taasna waxay kasoo horjeedaysaa siyaasadda iyo sharciga ayaan moodaa inay kasoo horjeedo haddii saxiixayaashu ay u wada dhan yihiin waxaa go'aankaa wada gaaraana haddee waa wax la wada gudbiyay noqon lahayd waxaan leenahay marka arrintaasi arrin aanu maarta isla qabnay oo aan soo wada saarnay go'aan ah
معهين حبناها لغر إبليس كحل باند عصبة برلمان كصومالية أو دلية مرن حوغان أيام مدوين كان مدحوين شريف شيق أحمد كهولنا كل مضغو باش عالم ككوفة همسين أي إن أي كدالان كرتو لباتو يندي بلوغو نغضة دقال الذي أهلي قاها أي إن كبدا اللبي إلا باتن سنو كجورة دالك صومالية haddii laga reebay xubnaha uu madaxweynuhu ku sheegay in ay qayb ka soo qaateen nabada Soomaaliya ka soo ifayso Xamdi Maxamed Xasan Somali Channel Muqdisho kulan ay ku yeesheen baarlamaanka cusub ee Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa warbixinta kaga dhageysteen xubnaha ayagu u tartamaya jagada gudoomiyimada baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo inay dhawaan ka qabsoonto Soomaaliya sida ay faafayntu warkan ay ku eegayso wariyaha Nimca Maxamed Bashiir kala fadhigii koobaad fadhigiisii labaad oo madanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen dugsiga tababarka booliska general Kaahi ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay murashaxiinta u taagan gudoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kulanka oo ay soo haadireen 190 mudane ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha ku meelgaarka xildhibaan Muuse Xasan Cabdulle iyadoona guddiga doorashooyinka oo maalmahanba ku mashquulsanaa qabashada araajida musharaxiinta u taagan xilka gudoonka sare ee baarlamaanka ay madasha ku soo bandhigeen magacyada murashaxiinta u taagan gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenadiisa gudoomiyaha ku meelgaarka ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Muuse Xasan Cabdulle ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyay ujeedka kulanka حلبان محمد شيخ عثمان جواري حلبان علي قليف قلير حلبان حسن أبشر فارح حلبان عبد حاشي عبد الله إيا حلبان عبد رشيد محمد حدي أو شنطو بأوتاقنا حلك قدوميها بارلمان كايا حلبان ندى كهر أخريي وحيابها كدلي إن أي سوشرحان حلك قدوميا نمئي بارلمان كا إيا وليبا وحيابها أي قبان دونان هدي أي قوليستان وحان غبا هذا بارلمان واجشكوذا ستبع حطيب الوضع اللي لك مصر في الكرام حدي وحي مديه امر بالله يسكفرته ان نوهي ارنتا وحان قبا الى المسؤولية وين نعي تهي عيد الدومية ونقونا يسرق الدومية تكيان نقونا يبقى بيدي سنقونا يبقى اي اعداد بارما قونا مين اللي مسؤولة جستو سيدي بارما كوهي لها حلبان عبد الرساق عثمان درول لأو اسنكا مدها مرشحين توتاقن حلكا قدوميها بارلمان كايا حلبان نظا هرطو دكا شاقي إنو كتناسولي حلكا سي إساقونا آشرحات كبحنين سببها أو تناسولي سيدوك لا حلبان نظا أترتما يا كوحيقين كوباد إيو كوحيقين كالباد إي بارلمان كصوماليا أيا يغونا صوبان لغاي تاريخ نلولايت كودا إيو وليبا وحيابها يقبان دونان هدي إي قوليستان ما مولنا للمروي وعن آيات وفرع صناعي إن عن هربين سوء استعبه أنا وما أشهر عن قدومي قدقيك كوا بارلمانك هي هوري أن أهي أو بلحل بسياني
xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo dhameystirkooda uu muran xoogan ka taagan yahay ayaa lagu wadaa in 28-ka bishan ay soo doortaan gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyadoona aan loogeyn suurtagalnimada arrintaasi maadaama mas-uuliyiinta dawladda ku meelgaarka ahi ay weli isku mari la'yihiin liiska xubnihii laga saaray xildhibaanada baarlamaanka cusub Nimca Maxamed Bashiir Soomaali Journal Muqdisho qaar kamida xildhibaanadii dawladdii hore ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay xildhibaanada cusub inay doortaan gudoomiye ama hoggaan daacad ah si waddanka looga saaro dhibaatooyinka uu hadda ku jiro sida faahfaahinta warkan uu ku eegay wariyaha Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto xildhibaanadani ka tirsanaa baarlamaankii hore ee dawladda ku meel gaarka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka soo saareen warmurtiye dhowr qodob ka kooban oo ku aadan marxaladda uu marayo dalka Soomaaliya war saxaafadeedka ay soo saareen xildhibaanadani ka tirsan baarlamaankii hore ayaa waxay ugu baaqeen xildhibaanada cusub inay doortaan gudoomiye waaya aragnimo u leh shuruucda dalka waxna ka bedeli kara howlaha baarlamaanka Soomaaliya iyagoona sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya iyo gudoonka ay doortaan Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanadii baarlamaankii hore ayaa saxaafadda u akhriyay war saxaafadeedka ay ka soo saareen kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Tala soo jeedin. Xubnuhu waxay baarlamaanka cusub u soo jeedinayaan inay gudoonka baarlamaanka u doortaan mudane ku sifoobay wadaniyad, waayo aragnimo iyo hufnaan. aqoonta rugsanna u leh shuruucda dalka iyo kan caalamkaba oo sumcad sare ku leh dalka dunidiisa inay danta guud ka hormariyaan danta gaarka kana fogaadaan wax kasta oo khilaaf keeni kara inay hoggaanka dalka u doortaan muwaadin xog ogaal ah kuna sifoobay karti iyo daacadnimo una damqanaya dalka dadka iyo diinta baaq ay soo jeediyeen xubnihii hore waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaan inay taageeraan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya iyo madaxda uu doorto intaba waxay beesha caalamka ugu baaqayaan gaar ahaan urur goboleedyada iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya inay taageeraan hay-adaha dowladda cusub waxay hay-adaha amniga iyo ciidamada amisan ugu baaqaynaa inay muujiyaan karti iyo feejignaan dheeri ah inta lagu guda jiro doorashooyin baaqani ka soo yeeray xildhibaanada baarlamaankii hore ee dawladdii ku meelgaarka Soomaaliya ayaa waxa uu imanayaa iyadoo dhowaan la filayo in gudoomiye cusub ay doortaan baarlamaanka cusub ee dalka Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto Somali Channel Muqdisho shirweynihii koowaad ee halwadanada telefishinka Somali Channel ayuu muddada 3 cashaab oo ku lahaayeen magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer ayaa si habsami leh maanta loo soo gabagabeeyey iyadoo waliba laga soo saaray qodobo dhowr ah oo aad muhiim u ah sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegay wariyaha Cabdinaasir Khaled Saciid waxaa maanta magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ku soo gabagabeeyey shirweynihii wariyaasha telefishinka caalamiga ee Somali Channel waxaana munaasabadda shirweynahan lagu soo xidhay goobjoogka ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka waayeel wax garad saxafiyiin iyo marti sharaf kale waxaana kulankan oo inta badan lagu falanqeynayo horumarka telefishinka caalamiga ee Somali Channel iyo sidii wariyaasha u madoobi lahaayeen madashaasi ka hadlay afayeenka shirka Xasan Xuseen Xasan oo ka akhriyay qodobadii ay soo saareen wariyayaashu
وعيسكونا مدشا سيكاد لي محمد عود محمد يشور قدوانك محمد عبد الله يسوف فريسته يقدوم يا قبان قابدا ايا دمان تود مركا هذا الله دود الله اسكو عروريا انت بدن كوب يشوباني هرو مركا تلفيشن كودا وحيقنا مدشا سيكاد ليس الدواء وزارة ورفا فنتا يوعي قلنتا سوما لانا قبل كتوكدر يوسف إبراهيم ورسامي يا أحمد موسى إسماعيل وأخبر لنا على صحافة دا أي يقنا سودة ويي أو تنبين في مناسبة داسيسو أف مري قدامي وكحيقانك قبل كتوكدر محمد محمود وبحلي أي أم هدنا قي قدهان بورياشة تلفيشن كعالمي غاية صومالي شانال
waxana shirweynahan iyo muddo saddex shaa uga soconaya hotel deero ee magaalada burco ay iska kala yimaadeen guud ahaan gobolada abdi nasir khalis saciid telefishanka caalamiga ee somali channel kulan balaaran oo muddo laba cashaaba uga socday masjidka jaamiya ee ku yaala bartamaha magaalada nairobi oo yaasha dhaqanka wax garad iyo waliba xubno sarsare oo ka tirsan xukuumadda wadanka kenya kulankaas oo lagaga arinsanayay sidii loo dami lahaa colaadda baahsan ee iyadu u dhaxaysa laba beelood oo walaala oo wada degaa deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalka kenya ayaa qodobo laga soo saaray iyadoo weliba labada dhinac ee dirutu ka dhaxaysay odayaasha iyagu ka kala socdeen ay si guud u qaateen in la joojiyo colaadda halkaasi ka socota maalintii labaad waxaa qodobo laga soo saaray kulan ee masjidka jaamiya bartamaha magaalada nairobi ku lahaayeen odayaasha waxgaradka mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dalka kenya kulankan ayaa waxa uu ahaa kulan ku aadan sidii loo soo afjari lahaa colaadda dhex martay laba beelood oo walaala ah oo ku wada nool qaybo ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalka kenya colaaddaas ayaa sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyeed kulanka waxaa laga soo saaray baaq wada jira oo ku aadan in gebi ahaanba la joojiyo colaadda dhex maraysa labada beelood oo walaalaha ah iyadoo qolo walba loogu baaqay in ay laba dhinacba joojiyaan colaadda halkaasi ka taagan waxaa kaloo ka mid ahaa qodobada lagu heshiiyey sidii loo baari lahaa waxyaabaha sababay colaaddan si loo gaaro heshiis buuxa dhanka kale waxaa laysla qaatay in guddi ay horkacayaan wasiiro hore ee xildhibaano ka tirsan dowladda kenya ay u ambabaxaan goobaha idrutu ay ka aloosan tahay si ay u bilaabaan waanwaanta la doonayo in lagu soo afjaro colaaddaasi loogeysiinaya beelaha mandheera dhexdooda khilaafkaas dhex yeelle beesha gare iyo beesha reer dagoodii ogeysiis la ogeysiinaya aniga magacaygu waxaa la yidhaha maxamed khaliif cali ama m k hadaa lasoo gaabiyey anigoo ku hadlaa niyaabarka komitiida iyo culummada igana dambayn doona ayaga ay hadli doonaan meeshaan maanta waxaan iskugu imaadnay komitiida beelaha seyto oo labaatan iyo lix eh iyo culummadii iyo odayaalka qabanqaabada ku jira nabaddaan iskugu imaadnay imbiyaalkaayna ay nagu jiraan waan iswaafaqnay nabaddiiaa laysu waafaqay borosiiska lagu dirahay laysu waafaqay berina waxaa baxaya insha allaahu imbiyaalkii waswasiir hogaamin ayaa baxaa taa gaaba ilaa ramo intaas dhexdooda ay operation ku samaynayn oo ay ku degayn oo dadka la hadlayiin annagana borosiiska nabaddaan sii wadaynaa nabaddiina waa lagu heshiiyey alxamdulillah wathanaaullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah shirkii maanta wuxuu ahaa labadii guddi beesha gare 13 beesha dagoodina 13 iyo 11 guddigii culummada iyo odayaashii mandheera ka soo jeeday waa la heshiiyey waxaa lagu heshiiyey xabad joojin dagaalka meeshuu ka socdaba in la joojiyo labo waxaa lagu heshiiyey mandiqadii ama in loo kaco oo wasiirka muhamed iyo mushmuu cabdiqaadir mushmuu maxamed xuseen cali qaras wasiirkii hore maxamed cabdi kullu mandiqada in la aado oo dagaalkan la joojiyo ayaa lagu heshiiyey insha allahu tacaala waxaa kaloo lagu heshiiyey waxyaalaha sababay dagaalkan in laga fariisto oo la baaro ruutka ama xididadii dagaalkan dib loo raaco insha allahu si nabad waarta mandiqada looga helo islaam ahaan dagaalkan waa waxun soomaali ahaan waa waxun north eastern ahaan waa waxun afaan warrikeen dhagow afaan garrii kanamkeennadu badha waanan ummadnu keysa dhalanne yedhu olkiin kunjisagalga deeme walumaankeega jira ka dhugaa qabuuf ka dharqabidu ummad islaama ka jiiraankii ta'aafi waan silaaftuyuyo nugu yahaniyed in bacdaganito kolleju jiraan miisho isin silaaftuu nagayuma buufachu jiraat amwaanuummad islaama kanale dhageenne ti ummad islaamaati sharafkeenale mudlisne nugarkeennaani itti dadaallu haga aalo baafachaaf waan niyaadurkeennu jira cuftii isin eege aantu ka ummad islaama kanaafi warra jiiraankii keenna kanagayaan deemka nu dhageenne dubbitan gabaabsinu tan yere nami afaan ittin dhalatinin qaylchu afaan keen kanutti dhalanne kana kanaan shir weyne ka dhacay masaajidka weyne oo jaamic ahaay ee nairobi ku yeelay tolweyneheena soomaaliyeed oo muslimiinta iyo culummadeenan ay horkacayeen ay iskugu keen yeereen beesheenna waxa weeya dagoodiye iyo beesheenna gara iyadoo waayihii lasoo dhaafay ay jirtay
مجدي أما خلاف بلد وجري إسكو كين يرين إن مصلحة قلنا أنا كنا حدا أضياشنا هاي ونولد دير مصلحة إيه وحوي إن معمول معمول كدين تنولد ديري إن ضد كي أنا أهر سيدنا وناك إيه مصلحة يدعوة أي وحوي نورش هاي أنا كنا أضياش حدا هنا وان قاضني فرتين تنا وان قد بيني أو تلوينه إلا وضع قيبود وان قد بيني مرك أنا جو أفكي بيشك وهاليه وحن عصانيا وحن الدين قانة نبض وحن الدين قانة إن ديجي نجوكسدة ديج مسلمين تأدي سايسانة وجوكسدة ديج مسلمين تكلوا وجيران كأوه صعدانة وجوكسدة تاسعين الدين قانة مرك وحن ذاك عصانينا بيشنا إيو بيش ولا لهم بق إن سد ودك دخسيه بدن أو دخسيه بدن ديج الجوجيو ديج جوجين للسمية إن هدي أي جيران حول مسلم ولا قاتل عليا هدي أي جرت واحد معهم كرة كطلة قل على وتنمى هدو جيران إن لو حوية إن فرح لقى لابتوقن لجلين ضد كهوش الناس وقبل قابي وعلوم هذا يو حوية أضياشنا آدي هذا وما هنقينا أرنت أيضا ويا أرنت أننا نقول إنه لا أدي جدا أضياشنا هاي أرنت أصلا أسوء استعجنا وأنا كشقينا قف كستو ما أنت دلم يديق يحمان أصعدنا قرب جلمينا قرب كيسان خبحينا قف كستو وناج يو إصلاح يو إيمان أصعدنا وقرب جلينا مركز سياسي نسك أغنهاي توبتا نبضنا وي بلاواتي هذا يصبتهاي وانا سيودي دونا ويحي كسو حيغو أخبار وصوبحان وإن لسو قدبين دونا إن شاء الله ودقيستيالك ودما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان إرقاد اللبادة لنا علاتو دحمرتا أيا سيودة جيرا أوقاتي إلا جوجيو دريتا سيلو سمتبعيو دادك شعب كا يجو كوحيو لبيع علاتا سي iyagoo ifarriin gudu diray gud ahaan ba labada dhinac ee iyagu ku dagaalamaya deegaanadaasi in ay qolo walba ka wantoodo colada ay qolada kale kula jirto urur siyaasadeedka xasoor oo kamid ah ururada siyaasada Soomaaliland ayaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyay Garaad Cabdi Casiis oo isagu dhawaan ka soo laabtay wadanka dibadiisa sidoo faafaynta warkan mar kale ku eegay wariyeena Qadar Macalin Deeq mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka xasoor ayaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyay Garaad Cabdi Casiis afqorshe oo kamid ah madax dhaqameedka gobolada bariga Soomaaliland kaas oo ay si ballaaran ugu soo dhaweeyeen magaalada Hargeysa kadib markii uu ka soo laabtay socdaal weyn mid ugu maqnaa dalalka dibadda waxana munaasabad ballaaran loogu sameeyay garaadka oo soo dhaweeyay magaalada Hargeysa munaasabadaasi oo ay ka hadleen mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor Xasan Ciise Jaamac iyo gudoomiye ku xigeenkiisa waxana halkaasii hadal ka jeediyay mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo garaad Cabdi Casiis Afqorshe فرحات قارة أي نوت هايو إي تهاي شخصيا ما أنت إنان هرقيسة كسور دوئيو ولالكي قراد عبد الرشيد قراد عبد العسيس قراد سليبان داهر أفقر شه فرحات قارة أوقف هانيد أرور هانيد أوقران هاد قران هان بي نوت هاي taqof ahaaneed hadaan horaysiyo garaad Cabdi Casiis markuu albaabka ka soo galay ayaan gartay inuu yahay isagu maanta ay ugu horaysa ayaan gartay inuu yahay ninku garaad Saleeban dhalay sababta oo ah aabihii baan aniga saaxiib lillaahi ahayn alaahu naxariistay ilaahi saaxiib lillaahi ahayn beri hore baanu isku baranay magaalada London leheena barigu ay dhaqan wanaag saraaxada ay ka siman yihiin iyo calool banaanida iyo calool wanaag oo aanay qarsan oo calooshoodu timaba qaadin ay ka siman yihiin ay isaguna siisitay oo runta hadda doonaysa uu caan ku ahaa gudoomiyaha xisbiga Xaqsoor Mujaahid Xasan Ciise Jaamac labada gudoomiye ku xigeen marti sharafta kale fadhida madashan aadka quruxda badan sida wanaagsan loo soo agaasimay taageerayaasha xisbiga Xaqsoor aayiladayda xilibanada madaxda labada gole dhamaan wadin salaamayaan waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh salaan kadib waxay ii tahay runtii farxad iyo reyn iyo runtii dareen aan la soo koobi karin maanta aniga oo nabad qaba iyo dalkayga nabad qaba iyo dadkayga nabad qaba inaan u yimid ee
soo dhaweyntaydu ma aheen kaliya Hargeysa waxa la iga horimay toqwa jaale oo xisbigan xaqsoor ee madaxdiisi gobolkaas ay iga hortimid iyo qayb kamid caailadeeda ee gabeel ay waa la iga horimay kontrolkan Hargeysa waa la iga horimid gudoomiyuhu wuxuu ugu sugeeyay madashan quruxda badan iyo hotelka Crown waa mid aan runtii dadka iyaga iyo xisbiga iyaga aan ka filaynay waxa weeye Soomaaliland inkastoo ay 20 sano jirsatay haddana waxay ku dhisan tahay wali nasiib darro qaab beeleed marka waxaan garan karaa maanta inuu xisbigan yahay xisbigii beesheeda iyo xisbigii beesheeda ay ku lahayd qarankan ee sida wanaagsan ii soo dhaweeyay marka haddii aad aragtaan garaado badan oo xisbigan madashiisa imanaysa ama xafladihiisa ka hadlaya ama jooga waxaad ogaataan inay yihiin kuwii ehel ku ahaa madax dhaqameedku waa dad culus meel walbana ma tagaan laakiin meeshii ay madashoodu tahay fadhigooduna yahay ehelna u yihiin waa imanayaan wayna ka hadlayaan wayna joogayaan marka gudoomiye aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo xisbigaaga iyo madaxda kale iyo taageerayaashaba weliba guddiga garabkan haweenka runtii sida quruxda badan igu soo dhaweeyay hoteelka ee mashxaradda iyo buraanburka waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin aad baad u mahadsan tihiin waanan idinka filayna runtii waanan ku tashanayna waanan ku xisaabtamayna khadar macalin daaq telefishinka caalamiga ah ee somali channel hargeysa mid ka mid ah beelaha iyagu dega gobolka Hiiraan ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeesteen qaabka loo qaybiyay xubnaha baarlamaanka cusub ee ku soo aaday beeshaasi sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegay wariyaheena Cismaan Aadan Careys diidanahay waa waxaan diidanahay waa waxaan naga hor imaadsan waa waxaan na maraynin hor iyo gadaal habeen iyo maalin waa waxaan dibadbaxaani ballaaran ay dhigeen mid ka mid ah beelaha dega galbeedka magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ugu soo horjeedeen qaabka loo qaybiyay xildhibaanada dowladda cusub taasoo ay sheegeen in beeshooda aysan helin xuquuqdii ay ku lahaayeen ayna ka soo horjeedaan waa kuwani qaar ka tirsan odayaashii waxa garadka beesaj jeele oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo ugu horreeyo islow cabdiweli axmed oo isaga afhayeenka beesha oo ka hadlaya arrintani dalka soomaaliya arrinta iyada ana waa wax labadan bariba socday colka hordhaantiisa wuxuu ka bilaabadaan malaynayaa guddiga qabashada ansixinta xildhibaanada qabashada iyadoo colka cudurka marka hore noogaga yimid muddo badan iska daba wareeganaysay waxaa saaka haddana murunka macnaha ay sheeg aad hingaashadeed iyo hingashadeedna sii kacisay ereyga ka yimid Sheekh Shariif ereygaasoo ahaa maxaan kuraa magaciisa ii sheega waxaa loo geynayaa nimanka la yidhaaha baarlamaanka maxaa loo geynayaa ama loo geynayaa maxkamada loo geynayaa annaga gobolka ilaahay baa iska le ummadda joogta annaga dadkii macnaha jilyadu ahaa saldhig u ahaa annaga weeye marka haddana kaga gudbo hadda nin maxaan ku rahaa jimbile iyo maxaan ku rahaa ay sheegeen dalaxsi nin hadda kasoo galaya inuu hadda ugu cariiriyo la yiraahdo gobolka Hiiraan ugu cariirsho waa waxaan yeelaynin waa waxaan marka kasta yeelaynin waa hadda ka hormaadsanahay hadii aan wixii soo dhisay waxaan ku mahadcelinayaa nabadda dalka waxaan ka xumahay midaan aniga kaliga ii dhalanin oo u dhalatay Soomaali weynta kale nin walba hashiisa asaamala hasha aniga aan lahay way iga gurantahay ma garat hasha aniga aan lahay way iga gurantahay ninka igu gurina galad ima gelin umana gargaari doono gobolka aniga aan ku dhashay waa Baladweyne meesha aan ku sii dhashay 2 meter uma jirta Baladweyne haddana wax kasta oo maanta yimaada anaa isbaday maanta in gobolka Hiiraan iyo meelo doorasho ay ka jiraan iyo waqtiga Soomaaliyeed aan ku tartana aniga wiilkan korinay iyo aniga dhibkeed anaa isbaday hadda marka waxay tusaysaa aqar cadaab lagu mudiyaa iyo adduun ceeb lagu mudiyaaba cagta meesha ay gaartay inaan saaro inta gobolka Hiiraan aan ka anfacar ka qabto ma ahan kulankani kii ugu horreeyo beelaha dega gobolka Hiiraan ee qaarkood ay kaga cabanayaan qaarka loo qaybiyey kuraasta baarlamaanka cusub ee dowladda taasoo ay dhaliileen beelaha jijeelay makane kolsi horeysa oo iyagaa sheegay inaan mudnaan fiican laga siinin dowladda cusub ee soomaaliya
halkan ayaa hotel visa magaalada Beledweyne ay maanta ku kulansanayeen mid ka mid ah beelaha deegaanka gobolka Hiiraan taasoo ay kaga soo horjeedaan qaabka xildhibaanada dawladda ku meel gaarka loo qaybiyay taasoo ay sheegtay beesha inaysan helin xuquuqda ay ku leedahay dawladda ku meel gaarka balse ay san taageersanayeen hadii aan laga laabanin qaabka wax loo qaybiyay Ismaan Aadan Arays TV ga caalamiga Somali Channel gudiga joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta waxa ay kormeer indhaindhayn ku tageen madbacadii qaranka ee Soomaaliland sidoo faafaynta warkan uu ku eegay wariyaha Khadar Macalin Deeq gudiga joogtada ee wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kormeer indhaindhayn ku tagay madbacadda qaranka Soomaaliland waxaana gudiga joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland halkaas warbixin kaga dhageysteen maamulka madbacadda qaranka iyagoo ugu horeyn halkaas u faahfaahin ka siiyay qaabka ay madbacaddu u shaqeyso iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga taageero maareeyaha madbacadda qaranka Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Jaamac Arey isagoo sheegay in ay madbacadda shaqadeedu si fiican ugu socoto balse ay jiraan qalab duug ah oo u baahan in la casriyeeyo madbacadda qaranku waa hal bawli waa meel muhiim ah waa meel xasaasi ah imika hawsheedu si wanaagsan bay u socotaa sida ay shaqaysaana waxa weeye laba qaybood oo iyagu isku sii hoos jira qayb waxa weeye qaybta maamulka ama xisaabaadka noqoto ama maareeyayaasha noqoto ama waxa noqoto qaybta ugu culus ee ugu miisaanka weyn waxa weeye qaybta farsamada oo iyaduna laba qaybood u sii kala baxda qayb mishiinada wax soo saarka iyo qayb labaad oo ah wixii mishiinadu soo saaraan in iyaguna bisleeyaan oo isku dibaridaan oo misan marka waraaqii makiinadu soo daabacaan qolaa jirta mad iyaguna baydhinka la yiraahdo isku gurkoodii iyo isku nidaamintoodii iyo isku hagaajintoodii bay iyaguna sameeyaan qaybta asfuraati waa qaybta ugu miisaanka weyn shaqala madbacadda ka shaqeeya haddana waxa weeye tiradoodii 27 qof bay gaarayaan oo isugu jira maamul farsamo yaqaano darewallo waashmaano weli waxa dheer askarta oo aanu iyaguna halbowle muhiim ah oo madbacadda ilaaliya waanu iyagana guna siino iyaguna ilaa 12 noqonaya run ahaantii shaqaalaha madbacadda ka shaqeeya waa shaqaala khibrad badan leh qaar ilaa dowladdii maxamed siyaad barre soo shaqeynayay madbacaddii qaranka ee weyneed kasoo shaqeeyey qaar ay soo tababareen iyagu ku hoos kacay qaar xilligii maxamed xaaji ibraahim cigaal qolo hindi ahayd oo halkan keeno iyaguna madbacadda lahayd wax ka bartay intaasiba way ka shaqeeyaan shaqaaluhu waxay isugu jiraa dad waayeela oo wax garada oo iyagu de guurtidii madbacadda oo kale inoo oran karo oo iyagu dee farsamo ku wada waxaa jira iyagana qayb dhexo oo mutacalimiina waxaa jira waxaan dee dhisayna iyo farsamaa lagu sameynayo madbacadii baan la tartamaynaayo niman iyagana expert ku ah xagga IT-da khubarahina meesha way ka shaqeeyaan run ahaantii waxa iyaduna halkan mudan inaan xusad ka sameyno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaanyo markii hore waxay madbacaddu qof waliba halku doono wax ka daabacan jiray dowladda iska bada dadka brefadka ah dadka brefadka xor weeyo saad hadba ula tartantid brefadka ay ku xidhan tahay laakiin alaabta dowladdu daabacataa marka hore waxay mid markay doonto meeshay doonto marta iminkase waxa weeye amarba madaxweynuhu soo saaray wixii wax laala wixii madbacadda qaranka daabici karto ee dowladdu leedahay waa madbacadda qaranka laga daabaca marka aad iyo aad baa wasaaradda hoodhame haddeer ay noogu xidhan yihiin shaqada iyada daabacadda marka run ahaantii aad iyo aad bay u badan tahay waxaanu shaqaynaa shaqada soo galaa toddobada subaxnimo waxaanu ka baxnaa labada kale haddii waraaqahaas maanta soo bixi waayaan cashuurtii baki oo dee kaa doonaysa dalabka maanta way istaagaysaa haddii halkaa istaagtana miisaaniyaddiiba kasii goonaanaysaa marka taa waa ta aanu ugu dadaalaa inaanu gelinka dambe iyadana iyo weliba habeennimada xitaa xilli dheeraaday inuu ugu yimaado intaasi kadib guddida joogtada ah ee golaha guurtida Soomaaliland waxay kormeer indhaindhayn ku sameeyeen mishiinada ay madbacadda qaranku ku shaqeyso iyo qaabka ay u hawlgalaan halkaas oo ay faahfaahin ka siiyeen qaabka ay u shaqeeyaan mas-uuliyiinta madbacadda qaranka qaar ka mid ah uu sameeyo run ahaanti mishiinadu wanaagsan weeya waana mishiinada halbowlaha waa mishiinada kale mid ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey kormeerkii ay guddida joogtada ah ee golaha guurtidu ugu kuurgalayeen xaaladda madbacadda qaranka waxaana uga mahad celiyeen maamulka madbacadda qaranka sida ay warbixinta faahfaahsan uga siiyeen shaqada madbacadda qaranka waxaanu maareeyey uga mahad celiyey shaqada ay guddida guurtidu mar kasta ku hawlan tahay sida ay u ogaan lahayd xogogaalna ugu noqon lahayd hantida ummadda khadar macalin deeq telefishinka caalamiga ee somali channel hargeysa k
kulan ballaaran oo looga soo horjeedo mid ka mid ah xilibanada ka soo jeeda gobolka Midoob oo isagu inna weydba ku xirnaa magaalada Muqdisho ayaa waxa lagu qabtay magaalada Galkacyo sida faahfaahinta warkan uu ku eegay wariyeena Cabdiraxmaan oo isagu noo soo warama magaalada Galkacyo kulan ka dhacay hoolka shirarka ee Hotel Classic ee magaalada Galkacyo ayaa waxa ka soo qayb galay nabadoonada siyaasiyiinta dhalinyarada culimada diinka ganacsatada iyo bulshada qaybeed kala duwan kulankan ayaa waxaa lagu cambaareeyay xabsiga maxkamad la'aanta ah oo muddo ku jiray xilibaan Cabdi Barre Yuusuf Jabriil wax garadka iyo nabadoonada ayaa amurtaan waxay uga hadleen si kulul waxana ay baaq u direen dawladda xilligaadi dhamaaday odayaasha dhaqanka ee Muqdisho ku sugan xilimaanada cusub ee baarlamaanka iyo beesha caalamka ugu horreyntiina waxaa halkaasii ka hadlay nabadoon Yasiin Cabdi Samad waxaan halkan ka soo jeedinaynaa cambaareyn aanu cambaareynayno xariga xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ah xildhibaan Soomaaliyeed oo ah nin muwaadin ah oo sharaf leh oo ka tirsan ummada Soomaaliyeed xildhibaanadeeda gaar ahaan ah ka soo jeeda Puntland dadka halkan fadhiyana ay yihiin dadkii soo doortay oo kalsoonida xildhibaannimada siiyay uma aanan soo dirin marka oo xildhibaan uga ma aanan soo dhigan in shaarkiisa la jidjiido ama sharafkiisa la jidjiido Cabdi Barre aan noo soo daayeen haday qaan hada qabiil ku wataan anaga kala xaalayna hadii qaranimo iyo dawladnimo la rabana waxaan rabnaa biduuna shuruud isaga in la soo daayo wixii gafaha laga mareeyna dad ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba in loo ka raali geliyo xildhibaanada uu Cabdi Barre ka tirsan yahay oo u dhaartay inay sharciga iyo nidaamka iyo qaranka Soomaaliya wax lagu heshiiyay fuliyaan Cabdi Barre ayaan ka rabnaa tilaabo ka horreysa la qaadayo loo gudbiyaana ma jirto hadaan Cabdi Barre kiiskiisa meel la saaro sidoo kale waxa halkaas ka hadlay nabadoon Cabdi Casiis ee Yuusuf Xariin shirkaani wuxuu ku saabsan yahay maanta uu nimid in aanu cadayno arin la yaab leh oo aanu la yaabnay oo ah Cabdi Barre oo xildhibaan ah federaalka ah loo doortay gobolka Midoob laga doortay oo xamar jooga anuu in cib yahay inuu xiran yahay ama anuu wax iga sheegay inuu xiran yahay taasna waxaan u qahaysanaa in ay tahay kud ka guur oo qanjo u guur anagu wanaag baan u soconay dawladda wanaag baa laga filayaa niyad weyn baa loo qabaa laakiin xildhibaankii la soo doortay hadii la yiraahdo anuu in cib yahay ama codka qofkaan raba siin maayo ha la xiro arintaasi arin argagax la weey waxaan anagu codsanaynaa oo ka codsanaynaa madaxda hay'adaha caalamiga adduunka guddiga hagida shirka iyo dhismaha Soomaaliyeed in shuruud aan lagu sii daayo Cabdi Barre Jibriil oo ah xildhibaan lana mariyo oo la siiyo xuquuqda xildhibaan ku leeyahay ugu dambeyntiina waxaa halkaas ka hadlay nabadoon Xuseen Jaamac Gadood waxaanu codsanaynaa annagu ah dadka Puntland dawladda Puntland odayaasha Puntland ganacsiga Puntland dhalinyarada Puntland waxaanu codsanaynaa in sharullaan lagu sii daayo Cabdiraxmaan Yuusuf Riil waxaanu leenahay hadduu qabiil u xiran yahay qabiilka sii daayo hadduu shakhsi xiran yahay u xiran yahay shakhsiga sii daayo hadduu xiran yahay madaxweynaha sii daayo hadduu jeneraal u xiran yahay jeneraalka sii daayo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali Somali Channel Galkacyo magaalada Garoow ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa laga hirgeliyay buuga wadista baabuurta oo loo yaqaan liisanka iyadoo waliba ay ka socdaan gudaha magaalada Garoow ee howlgallo lagu qabanayo darawalada iyagu ka biyadiiday ama u hoggaansami waayay go'aankaasi sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegay wariyeena Maxamed Saciid Yuusuf shuruucda kaxaynta gaadiidka oo bixinteeda la bilaabay bishii 4aad ee sanadkan waxaa lagu talagalay in guud ahaan laga hirgeliyo deegaanada Puntland waxana maalmihii la soo dhaafay Garoow ay ka bilaabeen ciidamada ilaalada wadooyinka inay xareeyaan gaadiidka ay wataan wadayaasha aan haysan sharciga kaxaynta gaadiidka mas'uuliyiinta wasaaradda hawlaha guud iyo gaadiidka Puntland waxa ay sheegeen tan iyo markii ay bilaabeen bixinta shuruucda gaadiidka lagu kaxeeyo ay wadayaashu ka dhageeyeen inay qaataan sharciigan oo loo marayo imtixaan adag
kaasiyo lagu hubinayo aqoonta wadayaasha si looga taxadaro shilalka gaadiidka oo aad u fara badan agaasimaha waaxda laysimada ee wasaaradda hawlaha guud iyo gaadiidka Puntland Qasin Cabdiqaadir Seefle ayaa Somali Channel uga warramay shuruucda kaxaynta gaadiidka iyo waxa ay ugu talagaleen waxana uu ku booriyay wadayaasha gaadiidka ee ka shaqeeya deegaanada Puntland inay qaataan sharciga kaxaynta gaadiidka bishii afraad baan waxaan ku dhawaaqnay in laysanku uu bilowmay Puntland uu ka bilowmay garowe laguna xijin doono magaalooyinka kale sida Boosaaso iyo meesha la yiraahdo Gaalkacyo qardho ka soo xigi doonta afarta bilood la soo dhaafay oo tan ay shan ku tahay bishii sideedaad bishii afraad April May June July iyo August hadaan ku jirno waxaanu wadnay laysankii imtixaanka darawalnimada ee Puntland ee cusub. Dadku waxaanu intaa waqti u siinay shanta bilood inay iyagu yimaadaan isu soo xaadiriyaan sharciga u hoggaansamaan. Marka waxaa dhacday inay dadkii iman waayeen. Wasaaraddu waa ka fariisatay, traffic-ka saraakiisheeda sara ka fariistay, arrintan waa loo dulqaadan waayey. Ama ha ahaato qof darawalnimo xumo shilkeenaya, ama ha ahaato hadii la weydiiyo darawalkii oo la yiraahdo laysan ma leedahay wuxuu ku leeyahay laysanka sheegaysa muxuu yahay iyadoo ay dawladdu ogtahay in shan bilood ka hor shacabku uu la bilaabay si wanaagsan gawaarida tan garuu waa malagaagi oo aad labada dhagood haysato kala isteenku haddii aad speed qalada ku socoto haddii aad meel qalada marto ama qof baad jiiraysa ama hadaan shil kale taa naftayda ma kula dardaarmaya ummadda reer Puntland gudaha dibana waxa kula dardaarmaya inay nagu dhiirigeliyaan hawsha tan laysankeen wadno taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland Colonel Ahmed Cabdi Cali oo aan wax ka weydiinay sababta ay u xareynayaan gaadiidkan waxa uu ku eedeeyay wadayaasha gaadiidka inay ka gaabsadeen qaadashada sharciga kaxaynta gaadiidka isla markaana ay mas'uul ka yihiin shilal badan oo ka dhacay deegaanada Puntland waxaanu ballan qaadaynaa baabuur kasta oo Puntland ka shaqeeya inuu wadanin laysan ninkii aan driver license lahayn inuu Puntland baabuur ku dhex wadaana waxay noqonaysaa xaraan muddo dhow dadkana waxaan uga shaacinay idaacadaha haddana waa ugu celinaynaa ninkii raba Puntland xiliyada inuu ka shaqeysto oo baabuur ku wado goyso aqoonsiga sharciga oo wadida baabuurta wuxuu noqonayaa dambiile ninkii aan license lahayn oo Puntland dhexdeeda gaadiid ku wada dadkana waa uga digaynaa qofkii raba mihnada inuu ku shaqeysto waa inuu license samaysto sharcigaasna dowladda Puntland waa baas garaysay haddana gacantaanu ku haynaa cid kasta oo Puntland gobolada waa ku fidaynaa hadii aan laydmo hadda waxaanu ka furaynaa Boosaaso iyo Gaalkacyo xaruntii laysimada waxaan uga digayaa marka nimaan laysan lahayn inuu isku dayo Puntland dhexdeeda inuu shaqo ka qabto shilalka Puntland ka dhaca waxaa mas'uul ka ah darawal aan xirfad lahayn oo baabuur wada shilalka Puntland ka dhaca waxaa mas'uul ka ah oo dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha keena waxaa geysta darawal aan aqoon u lahayn oo baabuur iska wata inkasta oo dhowr jeer hore Puntland soo rogtay nidaamka wadamarista ee shuruucda kaxaynta gaadiidka haddana ma hirgelin Maxamed Saciid Somali Channel munaasabadani oo ahayd mid si gooni ah loogu maamuusay 14 guuradii ka soo wareegtay xilligii la aasaasay maamul goboleedka Puntland isla markaana qabanqaabadeeda ay iska lahaayeen xubnaha jaaliyada ee ka dhisan waddanka Sweden ayaa lagu qabtay hawlka Juba oo ku yaala bartamaha magaalada Stockholm munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha bulshada ku aftirsada deegaanada Puntland ee degan waddanka Sweden iyo sidoo kale tomarti sharaf kale ayaa waxa ay ahayd mid si gooni ah looga hadlayay isbeddeladii ay soo mareen dadka ku nool deegaanada Puntland wixii ka dambeeyay markii lagu dhawaaqay maamulka Puntland hadaba xubnihii goobta ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen maamulka jaaliyada waddanka Sweden iyo sidoo kale tomarti sharafta kale ayaa waxaa sidoo kale ay ahaayeen kuwa si gooni ah uga hadlayay jaaliyada waddanka iyo waliba kaalimaha ay ka qaadatay in markaasi ay ka qayb qaadato dhanka horumarka deegaanka Puntland ugu horreyn waxaa goobta ka hadli doona gudoomiyaha jaaliyada iyo sidoo kale xubna iyaguna ka socday siyaasiinta degmada Stockholm waxaana guud ahaantooda ahaayeen kuwa si gooni ah ugu dhiirigeliyay qaybaha bulshada gaar ahaan kuwa ku aftirsada deegaanada Puntland in ay iyagu markaasi ka qayb qaataan horumarka deegaankooda bismillaah bismillaahir rahmaanir rahiim
marti sharafta ee soo qab galyaasha waxaan ku soo dhaweynayaa xafladda aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland ee dalkan aniga oo isla markaana ku hadlaya magaca ama dadkii soo qabanqaabay xafladdan waxaan leeyahay mudanayaal mar labaad iyo mar saddexaad baan ku soo dhawaada sanad guuradii 14-aad ee dowlad goboleedka Puntland waxaan barmad ugu hooseeya mahad celinayaa inta xafladdan maanta waqtigoodii qaaliga ahay soo qaadatay oo ilaa iyo saqdaan dambe oo dhexe u fadhida kuska afar iyo toban guurada Puntland asaaskeedii ka soo wareegay waxaan mahad weyn u celinayaa inta soo abaabushay xafladdan aayaha weyn leh iyo madashaan ilwaada fiican oo iyaguna ilaa iyo muddo ka soo shaqaynayay si ay ku hirgasho xafladda aynu maanta joogno waad ogtihiin maanta Soomaaliya dadka qurbaha u soo qaxay raggii qoysaski waa dume waana kala tageen single mother iyo single father baan maqlaynaa iyo magacyo aynaan aqoon maxaa waxaa uwaxeeyey u dambeeyey waxaa u dambeeyey oo sabab u ahaa haddaynu soo qaxnay dhaqan waxaynu nimid kale cultural shock baana ku dhacay cultural shock ayna ku dhacay wuxuu ina kaga dhacay family-gii buu ina kaga dhacay family-ga burburay saasaynu weligaan u burbursanaanayna haddaan la helin maxaan ku yiraahdaa ay family aabihiisii iyo hooyadiisii ay wax isla ogol yihiin anigu waba meeshii la igu dhiyay microphone-ka waan dagaalama laakiin caa waxaan xishmaynayaa Puntland maadaama ay dabaaldegayaan 14 sano marka ma qaylinayo Soomaaliya maanta dhibaatooyin iyo wanaag labada way ka jiraan waxaan horta aad ugu faraxsanahay oon ilaahay ku mahadiyaa oo salaadeenni ramadaanka ilaahay baryeenay in aynu ka bixi doono dowladdan dhaleeyahay ku meel gaar weyaan oon heli doono mid rasmi ah ilaahay mid qeyb qabtaha nooga dhiga kii qaataba ilaahay ku garab galo insha allah taas aan ku ducaynayo maanta in muqdisho gudaheedii laga soo doorday qofku tantaanaa waa guul loo soo dhiibtay caawo Puntland waxaan leeyahay qofka wanaagsan qofka hadduu qurxoon yahay banaanka u soo baxa guriga ka soo baxay barbuur wanaagii iyo quruxdii aad ka soo samaysay waddankiina waana ku faafisaa kuwa dariskii arrinkan sidoo kale xafladdan waxaa ka hadlaya xubnihii soo qaban qaabiyay iyo waliba marti sharafti lagu casuumay waxaana ay ka hadlayaan muhiimadda sanad walba loo qabto marka ay timaado sanad guurada maamulka Puntland xafladdan waxaa abaabulo isku dabariday isku soo dabariday dad u dhashay jaaliyadda Puntland oo ku nool Stockholm gaar ahaan ninkii yiraahdo Cabdiyar oo ah safiirka Puntland ku meel gaarka ah u jooga waddankan Sweden sanad kasto la gaaro waxaan sameynay xaflad macaan oo kana oo adduunka dhan ka dhacda magaalooyinka waaweyn oo lagu xusaayo maalinta sanadka asaaska ee 14-aad meel kastana waa ka dhacaysa waxaan runahaanti dib nooga dhacday kowdii bay ahayd rabadaanka soo galay bishii June marka rabadaankii waa soo galay ka bacdi baan dib u dhignay maadaama ummada Soomaalida dad muslimiin yihiin ay soo miyeen si kastaba ahaatee xafladdan lagu maamuusay 14 guuradii ka soo wareegtay xilligii maamulka Puntland lagu dhawaaqay ayaa jaaliyada waddankan ee Sweden ee ku abtirsada goboladaasi waxa ay ahaayeen kuwa intooda badan isku dhiirigelinayeen in laga shaqeeyo horumarka deegaanka ay ka soo jeedaan iyadoona sidoo kale xafladdu ay ahayd mid markaas ay ka soo qayb galeen qaybaha bulshada gaar ahaan jaaliyada Puntland ee ku nool waddankan Sweden Washir Salaad TV ga Somali Channel Stockholm Sweden Xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu gudoonsiinayo ardaydu dhameysatay culuunta silsilada dowrada sharciya oo ay ka qaateen masjidka Al-Hidaaya iyo waliba masjidka Abubakar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi xafladan oo ay ka soo qayb galeen culimaadiinka ugu waaweyn dalka Kenya iyo waliba guud ahaan ardaydu iyadoo halkaas ka qalin jabisay ayaa waxay ku soo dhamaatay jawi farxadeed aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa labada markaas markaz Abubakar Siddiq masaajidka Siiska iyo markaz Masjid Al-Hidaaya masaajidka Hidaaya oo dowladan towjiihaadkeeda ay ku socdeen iyo irshaadaadka culimadu bixinayeen
iyo walaalihii dowladda maamulayay iyo ardaydu sida fiican uga faa'iidaystay ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa. Walaalaha isku soo dabariday barnaamijkan loogu talagalay dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan dowladkaas sharciga ah xaqiiqatan waa arrin muhiim ah weeye. Walaalaha, waxaan leenahay jazaakumullahu khayran inaad intaa kasii dhaafsiisaan oo sii badisaanna waa idinkula dardaarmaynaa. Waxaan kaloon ku shukrinayaa bacda shukrillahi jala wacalaa culimadeenna sharafta leh fududeeyey barnaamijyadan inay socdaan, dhallinyarada lagu towjiihin lahaa, diintooda islaamka lagu tusin lahaa, indhaha loogu kala qaadi lahaa. xaqiiqatan waa barnaamij runtii muhiim weyn leh, aadna aad ugu faraxsannahay, aana ka qayb qaadanayno, aana soo dhoweynayno. Xaqiiq ahaanna haddii dhallinyarada iyo dacwada islaamka culimada aan lagu xirin, waxay u badan tahay dacwada inay simbirraxato ama lunto. Marka walaalahan ka soo shaqeeyey, culimadana ku soo xiray, runtii arrin muhiim ayay bilaabeen. anoo maanta ka qayb qaatay xafladdan weyn oo qiimaha leh, waxaan u mahadcelinayaa raggii ka dambeeyey juhdigan weyn oo farxaddi weyn leh. haddii aan wax sheegayo ama aan dardaarmayo, saddex masaladii la dardaarmayaa. masaladii koowaad wax weeye, cilmiga in la barto. weliba dowraadkan oo hadda la qabanayo in laga faa'iiso laga helin. marka hore waxaan umalayn jirnay dowraad lama garan jirin. markii ay hay-adaha islaamka ay yimaadeen sidii ibraahim alxarameyn oo dowraad badan qaban jireen, annagana aan mas-uulka ahayn waqtigaas. marka runtii dowraadkii markaasaa dadka ay barteen waana aragnay faa'iidoodii. dhammaan dhallinyaradii iyo maamulkii soo qabanqaabiyey, culamadii iyo ardayda ka soo qayb gashay, iyo inta martidaaba mar labadba u mahad celinaynaa. waxaan rabaa saddex kelimadood inaan idin ahdo wixii cashir iyo waadii ahaa culimada dhammeeyey inna horeba usoo qaadateen. kelimada koowaad, maraakista dhisa masjidka abubakar iyo masjidka hidaaya iyo kuwa kale inuu leenahay dacwadeenu leedahayba. intii ka faa'iidaysateena waxay ka faa'iidaysteen allaha ku anfaco, isagoo kalena ilaahay tabaaraka watacaala haynoo soo celceliyo hayna waafajiyo. intaa kadib waxaan umalaynayaa culimada iyo akhyaarta hadashay inaysan waxba ii hambaynin oo wax badan oo hadda aan dhaho iima hadin. intay dhaheen baan ku waafaqsan. ilaahay tabaaraka watacaala haynagu anfaco, kuwa qaatan allah inaga dhigo. gabdhaha ayaa la ii dhiibay. gabadha u horeysa dhowr gabdhood ayaa boqolkiiba boqol taqriiban iskula jira, laba gabdhood. gabadha hore waxaa la yidhaahdaa Zainab Ismaaciil, ilaahay barakeeyo gabadha ugeeya shahaadeeda. Cabdisalaam Xasan Nuur iyo Abshir Muxyiddiin Maxamed. Cabdisalaam Xasan Nuur iyo Abshir Muxyiddiin Maxamed, dhammaan dhallinyarada waxay faa'iidaysteen, allaha ku anfaco, kuwii khayra ku dadaalaan allaha ka dhigo, waalidkoodii iyo macalimiinta iyo maamulka ku dadaaleen allah ba. Mas-uuliyiinta iskuullada dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee magaalada Buuhoodle ayaa sheegay in uu dhammaaday fasixii la siiyey ardayda ee ku aadanaa bisha Ramadaan, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegiyo wariyaheenna Kaafi Faarax Aadan. waxaa maanta dib loo furay goobihii waxbarashada ee gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle, iyadoo si rasmi ah loo sheegay in ay furan yihiin dugsiga sare ee Samatar Baxnaan iyo dugsiga hoose dhexe ee Darweesh. waxaana halkaas ka hadlay maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada. ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Samatar Baxnaan, Jamaal Jaamac Saleeban. anigoo ah maamulaha dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Secondary School, magacayguna uu yahay Jamaal Jaamac Saleeman. waxaan u sheegayaa dadweynaha ku nool gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle,
إن لفوري دونه دكسية السرة ما أنت هو بيش أي تاي شن إلا تنك أقص أما بيش السديدة لابد أكون يلبي تونك إن وحن كوا يجنين يا من الشيء يا دمان تتكون دول المجال ده يدمان أنت دنا يسوي برشد برد إن يسي إن أما سيدي هري أي ودين شنو واحد برشد ده إن يقص هو قريب كلان سكول يرك مثلا دكسية كن لفوري دونه دكسية السرة ما أنت شن إلا تنك بيش أي تاي سيا هروي شيء سيدو كله waxaa jiray xogaa arin ah in ay jirtay gobolka Soomaaliya oo 17 gobol ee Soomaaliya in dugsiyada qaar hore loo furay for example oo kale Ramadaan tii ka hor July bishii 7aad waxaa jiray dugsiyo fara badan oo la furay sida dhinacyada xagga gobolada Bariga iyo Puntland oo kale een qaarna wali lama furin secretary-da inta badan lama furin laakiin waxaa la furayaa maanta waxaan kale u sheegaynaa ardayda oo aan la socodsiinayna إن حلقة قد لينك أرضي ده أي وقت قد يعني ودمانا يو قاد الشدود أي نقود نوطة إلى ما أنت التلادة ده ما أنت أو سبتي وحا نوبلا ميفروتان كي سكوية هكا عشين تي سي يسيدو كلاي وحيا بي كوي متسكيو بانا أو البلانجلو يو لغو شيو يا كلاسي دي وحيا بفر بدن برينا وحا نوبلا ميا قاد الشدى أرضي ده أسوب الريتستريشن فوم كالو قاد ميو فومن كنا في السنة إن شاء الله تعالى كإيمان يا إيدك مجال الدكتور هذا أنت حسن من الشيء يعني ما مرها تفسد ترويش فو خالد ما راح ينوح لي هذا عبد الصاد ما أحمد ما أنت هاي تاي بيشو سنة لباتن بيش السديرات لبلاكم يلا بيو تومنك وأه ما نسبتيا وحام فرمي تفسدي أو سدحه درويش يضو وقتي لفوري لها آية هاي كودي بيشا ودبو دعاي تروفا وقيد حاجة أمنيقة تيجان كيقو اي كتيران نباتوين فرابلان وحرادات ايا صوابي انو وقتي يشكور كودو بي مركاسي دي اللي هاتف قيد وحانو تدو كو عدي انجلين اينا اردو تولوي كتشوكتا كو مقارو تشوكا kaafi faraxaan rafishka caalamiga ah ee Soomaali Channel magaalada Boqortooyada xarunta gobolka Cayn culimaadiinka gobolka Cayn ayaa waxa deeq raashin isugu jirta iyo waliba boco gaarsiyeen dadka iyagu ku nool deegaanka Sool joogto oo ay sameeyeen dagaal dhawaan halkaasii ka dhacay sidoo faafaynta warkan uu ku eegayo wariyeena Cali Dagjar deegaanka Sool joogto oo ka tirsan gobolka Cayn oo ah goobii ay dhawaanta ka baxeen ciidamada Soomaaliland ayaa culimada diinta ee gobolka Cayn waxay gaarsiin deeq raashin ah oo laga ururiyay ganacsatada iyo dadweynaha ku dhaqan gobolka Cayn deeqdan ayaana waxaa lagu talagalay in dib u jeedin lagu sameeyo qoysaskii ka barakacay deegaankaasi waxaana ugu horeyn bamadasha ka hadlay Sheikh Umar Suudaan iyo Sheikh Cabdirashid Xaasmad Culajow oo ka mid ah culimada diinta gobolka Cayn waxayna ka warbixiyeen deeqdan ay soo gaarsiiyeen deegaanka Sool joogto halka waxaan u niyad deegaanka Sool joogto in maxay ahay aanu ku tuurayno dadka iyaga ehelka ee deegaanka colaadii ku tabaaloobay dib u dejin aan ku sameyno waxaanu wadnaana ma wax ay ada keenin oo waxaanu ehelka uga soo qaadanay maamulin siyaasadda shaqo kuma laha sakaatul fadrigi iyo markaan u sheegay dadweynihii herbo hoole in deegaankii maadaam xoolaad ka dhacday oo haawanay in lagu soo noqdo la doonayo dadkii dib lagu soo celiyo markaan u sheegnay ay dadkii u gurmadeen gogol iyo wiciyad iyo dhar waxay u awoodeen ay ku bixiyeen ilaa ay gaareen heer gabdhaha qaarkood dahabkoodi ay u soo iibiyaan oo soo qaatay taasaan u nimid oo dadka muslimiinta iyo cid kasta oo dareenaysa islaamnimada inay soo caawiso dadkaas oo waxay ku soo kordhin karto ku soo kordhiso waxaan leenahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ugu baaqaynaa cidii ka qayb qaadata in Ilaahay bedelkeedo khayr qabo uu siiyo intaas ku soo gabeeyay inta ka dib halka waxa ka hadlay Xasan Flash iyo Maxamuud Saciid Cabdi oo kamid ah odayaasha deegaanka Sool joogto waxay u maad celiyeen culimada ku diinta gobolka Cayn iyo waliba bulshada ku dhaqan gobolka Cayn kaalintan lixaad kale ka qaateen dib u jeedinta lagu sameeyay dadka deegaankaas ay ku nool salaada bisiga ku soo dhaweynaya waxa ay raaca waxaanu nahay deegaanka xoolaha ku dhacday ee cadawgu burburiyay kuwa islaanimada ka fog haddii muslimiinta loo bixiyo noo baaqeero baahidii ay wax daboolayeen oo aanu meeshii nimi islaamka ilaahay meelu joogaba shaaliyadaha u dhashay tan iyo dhulka faraha badan leh waxaanu jecelahay inay naga kaalmeeyaan ilaahay xaggiis
يجو آخره وشيء ذا نبت قل جلاتي نبت قل جلا واحد استواسي سنة واحد است واحد استوى نوالين نوال بقى نين دينكو ما دش إيه نوال بقدر أودي أودي أنت وحجرتك كان عصت هذا بالشدة ريربوه لبدك يلا بقى قفير يقفوي أي نوقع المعيان سجات الفدرية إيوه وحي كلا حمتي إلى هاي هالرسية لأن هالشالية ده كان عصت هذا ومدى الصومالية دادك كالمدى يا رحمدى يا وناقة يا شرفتا شعلي هنوصو كالمية تيانكا ديك سي مديسة هنوردسو بسكولكا ملعامدها المساجدكا ودم بنتي ديجان كسر توتو حمد دسي دير بلاد هاي النقضي تجعلك دعي ديجان كاسي وحنا ببر حقنا وسجاري تفسق وصدح ديجان كاسي ولما جبك الأمهيم وكويا لديجان كاسي وفرسنا نوي إذا مدر سمالا عيب وهالكاسي كوسقنا وحنا إمك عقاشي وحجرتك وباقي يعني شاليدها كثرة ديجان كان إنك قب قاتان ضيع ترك الجوس مان يحرمها وحبرشده كويا لديجان كاسي على عثمان نصف على دكتور تلفيش كعلم جاي سمال شانل ديجان كسر ده وضيال إنتاج وحنا كوسق جب جبينينا وركي سومالي شانل hadii eba raxmaan ka ogolaado inta aanu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga waa dhamaantay oo tiga tageyna assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh